isduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Naruro oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceyrigaab ayaa ugu horreynba ka warbixiyay waxyaalaha u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay isagoo sheegay in wasaaraddiisu tahay tan ugu dhismaha badan balse aanu haysanin xafiis bulshada ugu shaqeeyo isagoo taasina ku sababeeyey in dhulka wasaaradda ganacsiga ay dad shacabi haystaan howlo badan baan qabanay oo wanaagsan aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay wasaaradda tani halkan kumay lahayn xafiisyo haddana waa wasaaradda ugu dhismaha badan marka la eego gobolka Sanaag waxaanay kaba soo kaban wasaaraddayada tani oo kulli raggiigii hore aanay kaba shaqaynin inay xafiisyadii bakhaaradii wax allaalay wixii ay lahaan jirtay wasaaradda ganacsigu waxay gacanta ugu jiraan dadweynaha marka arrimaha waan barasaabku waan u sheegay oo nin wanaagsan oo dhowaan loo soo bedelay oo ku hawlan nabadaynta rajo weyn baana ka qabaa inuu wax nagala qabto madaxdeedii sareena waan ogeysiiyey qoraallana waan u sameeyey iyaga laftooda inay amar wanaagsan ka soo bixiyaan si ay wasaaraddu u yeelato xafiisyo ayaan ku rajo weynahay waa gobolka ugu ballaaran kastamo badan buu leeyahay inkastoo hadda qaarkood la xidhay sida xiis iyo maryo wasiirka kalluumaysigu uu kulli ilaa amar dambe hadda aana wax shaqaa ka hayn iyo kastamkii darar weyne oo ay naga aafaysay dagaalkii sokeeyey ee ka dhacayay darar weyne laftiisa iyo ceelof weyn hadda wax toosa waxaanu ku shaqaynaa waa kastamka magaalada Ceyrigaab wax badan oo ka dhiman shaqada way jiraan laakiin aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay madaxdan cusub ee hadda loo magacaabay wasaaradda iyo dhammaan macnaaweyn howlwadeennada wasaaraddu inay gacan buuxdeen soo siin doonaan master Naruro oo isduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ee gobolka Sanaag geesta kale waxa uu dhaliilo u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan baarlamaankeeda waxaana uu taageeray heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeyey shirkadda DP World Soomaaliland iyo Ethiopia ee dekedda magaalada Berbera shalay waxaan arkayay baarlamaan baa fadhiistay anigu ma aqoonsanin baarlamaanka Soomaaliya waayo maaha dad shacab codka dadweynahaba ku fadhiya waa baarlamaan abqal hoosii iyo qabyaaladii iyo reer hebel lagu soo doortay waxaan anigu qabaa waxa shaqeynaya baarlamaankeena iyo golaheena guurtida ee ku soo baxay one man one vote ee haysta kalsoonida dadweynaha Soomaaliland kuwaasaa shaqaynaya laakiin baarlamaan cuqaal iyo waxaasi keeneen oo Soomaaliya anigu maba aqoonsani inay wax naga qaadayaanna ma aqoonsani waxa weeyaan laba dulo jaara baynu nahay walaalnimaa naga dhexaysa soomaalinimada dafiri mayno laakiin laba dal oo siman daasiin baanu leenahay xuduud baanu leenahay ciidan baanu leenahay wax allaalay wixii ay hadda ugu korsadaan waa gudub iyo kala fogaansho laakiin Soomaaliland waxaa ka go'an inay DP World la shaqeyso oo ay berberi shaqeyso baanu soo dhaweynaa waana aaminsanahay anigu Cabdiraxmaan Axmed Ilaasar Star TV magaalada Ceyrigaab.